wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland oo soo gaaray magaalada Buurama ayaa waxa uu maanta soo kormeeray halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta ee galbeedka magaalada Buurama isagoona si rasmi ah maanta u dhagax dhigay goob loogu talagalay in la dhigo taangiyada kuwaasi oo la doonayo in laga cabiyo bulshada ku nool magaalada Buurama. Xaaladda wasiir waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno halkii looga sameyn lahaa mashruuca SDF ay ka wado biyo ballaarinta Buurama, halkii taangiyada biyaha ay isla garteen injineerada wasaaradda iyo hay-adda SDF. Maamulkii gobolkuna uu nala joogo, waxaan rabnaa saacadda wasiir officially inaad nooga dhigto oo aad dhagaxa noo dhigto si loo dedejiyo mashruucii biyo ballaarinta Buurama oo aad iyo aad loogu baahan yahay buddana socda. Waa goobtii loo asteeyey biyo ballaarinta galbeedka magaalada Buurama. Waana isla garanay waa buurta dhanbac soo jeeda weey. Waxa la doonayaana waxa weeyaan adeeg bulsho. Ummad baa loo gurmanayaa. Dadweynaha degmada Buurama iyo agaarkeeda degan baa loo gurmanayaa. Wax cid gaari doonayso maaha. Waxaan leeyahay reer Buurama meelaha looga soo wada jeesto wixii dan guud ah. Waa buur, buur beer ma saakin hawsha cid surtaayi kartaa. Ma jirto, halkaanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa. Labadaas hanga halkaasaa laga sameynayaa. Waana dan guud oo sir waa ku mahadsan tihiin idinka iyo SDF ba maadaama codsigaygii degdeg uga soo jawaabteen in hawsha biyuhu naga dhammaato. Aad baan idinku mahadinaynaa. Ku soo dhowow. Waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan. Sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa. SDF waxa ay taagan tahay bisha soddonkeyga haddii hawsha la bilaabi waayo adduunkaas uu dhacaya. Buurama biyaynu u doonaynaa qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aanka iigu u dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la askariyeeyey ee SDF goobjooga ahayd ee iyadu sirfeyga ka qaatay in la qaato ayaanu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya. Haddana waa dhagax dhigaynaa sidaa ha lagu abshiro. Buuramaanu biyo u doonaynaa. Ashkhaas loo danayn maayo, ummadda loo danayn.